السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتي اللباد برنامجكي udambeeyay ee ahaa sida ugu fudud ee naftaada ku dhiirigelin karto. Waxaynu ku soo qaadan doonaa 10 qodob. Haddaba ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. من استنار بدربه بالعلم نورا واتخذ التقى حللا ما كان يرفع مرءا منصبا. qodobka 11aad ha iloobin inaad naftaada madadaalisid si aadan walwal u qaadin ama culeys aadan u dareemin. waa inaad naftaada madadaalisaa. qodobka 12aad ha ka baqin guuldaradu waa qayb ka mid ah nolosha. waa cashir ka mid ah casharada nolosha. ha kuu noqoto teeraaca guulooyinkaada mustaqbalka. haddaba la soco, qofkaan guuldaraysanin weligiis ma guulaysto, sababta oo ah jaranjarada guuldaradu waa in aad soo martaa markaad rabtid inaad guulaysato. 13 baaritaanka sii samee hawsha aad qaban rabtid. markaad baaritaan sii samaysid hawl aad qaban doontid ama aad weydiisid dadka hortaa hawshaan qabtay, waxaad ka sii baaraandegi kartaa dhibaatooyinka kaa hor imaan kara. 14 waa inaad garataa asbaabta aad hawshaan u qabanaysid. haddaadan ogeyn sababta aad hawshaan u qabanaysid ama aanad lahayn asbaab adag oo ku qancisa, wuxuu kuugu keeni karaa inaad hawshaan caajis badan ka muujisid. 15 sii qor hadafka iyo sababaha aad hadafkan ka leedahay. ku dhaji meel aad ka arki karto maalin kasta, sariirtaada agteeda ama kombiyuutarkaada shaashadiisa hore, si aad u xasuusato hadafka aad ka leedahay hawshaan. qodobka 16aad adeegso awoodahaada maskaxeed ee Rabbi ku siiyey. soo qaado warqad cad iyo qalin, kadibna xagga sare ku qor qayb noloshaada ka mid ah oo aad rabto inaad wax ka beddeshid. kadibna qodobee fikradahaaga oo aad isleedahay haddaad ku camal fashid qayb noloshaada ka mid ah ayay kor u qaadaysaa. waxaad qortaa ugu yaraan 20 qodob, kadibna raaci 10 qodob oo kale. qodobada aad qortay kama dhigna in ay wada saxan yihiin, laakiin qasab waxaa ah in ay ka soo bixi doonaan qodobo aad u wanaagsan oo anfacad leh. qaabkani waxaad ka baran kartaa sida fikiro badan loola soo baxo. qodobka 17aad iska yaree isticmaalka baraha bulshadu waxay noqotay waxa ugu waqti lumiska badan caalamka. isku day in aad yaraysid haddaadan joojin karin. 18 waxaad ogaataa waxyaabaha kaa farxin kara, kadibna samee, laakiin yay noqon waxa howlahaada kale kaa mashquuliya. 19 bedel qaabka aad u fikirto. qof kasta si buu u fikiraa. waxaad isku daydaa inaad beddesho qaabka aad u fikirto. 20 waqtigaada ilaasho. hantida keliya ee aynu haysano waa waqtiga, marka isku day in aad ilaaliso waqtigaada. halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe saar. waadna ku mahadsantahay daawashadaada. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.